وفتو وهجامين يوم مدحوينها السومالي لان مدان موسى بيح عبدي ايا مات السوي لوغو سودوي مجالة بورا ما حرون تقبل كاوضل وحن الديان كقرى يعو وفتو كقابلي وسيرو اجاس ميال مامول كقبل كتك مدى بورا ما حل دبانك سعودي قولها وكيلة الديان كا مدح دا دقن كا يا قيبها بلوشادة كنو المجالة بورا ما مدحوين بيح يو وفتو وهجامين ايا ايا للوغي شعب كيسودوي وحن انتاسي كديب isku soo biyo shubteen halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Borama ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay duqa magaalada Borama mudane Mustafa Faarax Qabile waxana hadalku uga dambeeyay gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Xasan Taahir Xadi aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal gaar ahaan degmada Borama waxa idinka muuqda jacayl badan oo u qabtiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waqtiga hor kacayo waxaad muujisay gobolnimo tii la inagu yaqaanay mudane madaxweyne gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal gaar ahaan degmada Borama taariikhda ay ka muuqato jacayl badan oo uu qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waqtiga uu madaxweyne waxaad muujisay gobolnimo mar kale tii la inagu yaqaanay mudane madaxweyne gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay gobolkaad ka jeceshahay gobolka kale taariikhda aan sharaxay madaxweynaha taariikhda ay ku lahayd baa ku taala oo maanta aan weelanahay inaan mar kale madaxweyne madaxweyne mar kale soo maaha noolaada Soomaaliland noolaato Soomaaliland noolaato inuguna noolaada kartidii iyo juhdiga aad gelisay soo dhaweynta madaxweynaha waa niga mahadnaqayaa guddidii hor gobol ee heer qaran ee Mexico ahayd isku dhafnayd ee diyaarisay hawshana aad baan ugu mahadnaqayaa dhinaca kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland mudane Siciid Suluub Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyay aad baanu idinka mahad celinaynaa sida qiirada leh ee u soo dhaweyseen madaxweynaha musharaxa madaxweyne ku xigeenka waftigiisa in yar haddaan idinka tilmaamo safarkan waxaan u malaynayaa maanta maalintii labaatanaad inay tahay aanu safarkan ku jirro safarkan waxaa ka daawanaysan shaashadaha barigii xoog baa maanta samayseen aan cidina maquunan karin reer Awdalow ama reer Boramow waxaana kolley ka ficiltanteen barigii soo dhaweynihiisiina bara dhaafisaan sida bara saabku noo sheegay waana idinka muuqataa waana ku mahadsan tihiin boqolkiiba laba boqol halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye midnimada qaranka inaynu xoojinno iyo inaynu doorashadii gallo u diyaar garowno haddaynu reer kulmiye nahay doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo madaxweyne Muuse Biixi taasaanu idin la qaadanay mudane madaxweyne ku soo dhawow waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiina sharafta badan ee annaku anan wax iforti idin gelin dhiba aran moogtay howl badan idin gelin ilaa xalay ilaa shalay halka aad taaglaydeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdhaha calankiisoo calankii kulmiye noqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mudane madaxweyne bari waa soo baray wuu fiicnaa waa laygu soo dhaweyn jiray iminka waxaan leeyahay soo dhawaada maxamed iyo waa kicaylaba inagu soo dhaweeyen soo dhawaada baan leh si wax la ii soo dhaweeyey sharaf badan yaa la igu soo dhaweeyey bari soo dhaweeyey idinkuna waxay idinka ballada si aad noo sheegteen inaad maata kulmiye wadatiin saw sidaa maaha gudoombeyna waxa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana uu ka mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran loo sameeyey madaxweynaha gobolka Awdal laga soo bilaabo halkii qof ree gobolka xadkiisa markaa soo galnay hadduu reer miyi yahay hadduu reer magaalo yahay qof walba calanka qaranka iyo bar kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalka aan ugu soo dhaweyseen waftiga iyo qarankaba waa u gudoomayaa waanu idinka mahadnaqaynaa.
جزاكم الله خير ما أنت صعود الكريم وحداخل يا هاي لبكم في الأمل ربجد تكوبات المدنان تريوحوي تي قرنك ملحويني قرنك أيار هاي ومدور دنو غوض حيا معاري محافظ حركة ملحوينيو ملك الله هايو وهي ملحوينيو وإلى عليها شروع ملكا قري لهي ويتقال نالان تاقي لهي ملكا شرعي قاسوه مادو أما الله وقف اسكو قبصدين أما الله وحزبي أما الله وحي أدود أما ضد باع وشرعي ضد كلي وحاكا تاقي لهي قري لهي ويتقال ناه تاسواتي قرنك هو حركي قود الدستوري قاها كاسي وحو صعداء إنو أغادو ودقم والب يبو والب أغانستاغو ورحال كيد أغادو محا إنو قبصومي محا ديمان محا دليل أي حيا محا واناق لأي حيا إلا دادك وكوين وغدو تيكوين كان وكوين ورعي إلا الحقوة القدم فالكو مرأيو صوت أبتو ونو وربيحكو تاقنائن كاسي واكا ووين شوغيا ووين سوريسانين كاسي واقو قولوا كالله وادوا حوي إلهي ما هدي واحد يشوفنا سنة دورشة أي كهرباء دورة دوات العيش أيه يشوفنا تقدر تيجنا قبل ما وحرم ريا تذكر دورتي أصل دوات سنة ما أخذ وها حق وحول إلى الله وار امتحان كي ميا كم قد بيسكنا قد بينا يجي سو ويديو وأنا وأنا مش على مسارين ومال والبطولة بركة وها حلكي ما كنا قف خلاص مسوي ما نكون خلاص. مركب قف ولا عد كيس وهو يلي يا إبراهيم هذا وابو علي يا إبراهيم ما يري مثل هذا ديا يا نروح ريت على. عبد الرساق عمر معلوليو تلفيشن جسيبية بورما.